degmo kasta oo degmadan dadka degaahu ay xuquuq u leeyihiin xuquuqdooda waa ka helayaan haday ka helayaan nabadayna uga heli karaan awalna waxay looma diidareeyna nabad daradii Soomaaliya dhaxtii lay ku waayeen haddaan hadii nabad la helay anaga inta madax ka nahay waana bilaawnay adiga goorma igu dambeysay balweyne qofka madax oo degmadan ka soo jeedo gudoomiye hore degmadan hadda gudoomiye ku xigeen goolka ma aha walaal kalena waa soo wadnaa walaal kalena waa soo wadnaa marka ugaasoo laga hor dhicin laga warsug nabadana ka shaqay adiga ugaasa taayna nabadda ka shaqay dal rawaay nabad hadda ka shaqay dood dadka halsay isku dhaxmaraan waxa dadka ku kala dhaxmaqan qof walba xuquuqdeeda oo kala gurayna hadii Allah idmo dhanka siyaasadda adiga kale waxa la idiga rabaa nabad daradii wax awal loo qaybsan waay inay iimaan oo ugaasada iyo odayaashu ay ka shaqeeyaan oo dawladnimada loo hogaansamo oo amniga laga shaqeeyo hadii loo hogaansamo oo amniga laga shaqeeyo meeshaan Matabaan la yiraahdo hadii amni laga dhigo musliin gaala waxay haayaan waa keenayaan dalkan Hirshabeelle la yiraahdo labada gobol Hirshabeelle la isku yiraahdo amnigooda hadii laga shaqeeyo qof walba meesha xuquuqda ku leedahay xuquuqdeeda ka heli qof walba meesha ay rabtay tigi qof walba guriga shalay ka soo qaxday tigi qof walba meesha rabtay guri ka dhisani qof walba meesha rabtay boos ka galani intaas awalna waa jiri jirtay haddaana hadii awal sidii jiri jirtay jirto Soomaalinimadii lagu soo noqdo oo nabadii lagu soo noqdo oo maamul iyo diblomaasiyad iyo ciidamo amniyo oo amniga ka shaqeynaa leelo iyo odayaal dawladda ku xiran oo waxay wax ugu yaaliin xalin kara way wax ugu aali waana dawladdu ugu soo cilalasan hadii leelo qof walba xuquuqdeedii waa helay meeshay ku leeyahay in ka helay walaalay marka hal ahaada soo dhawaada meeshan degmooyinka kale oo Hirshabeelle anaga waa looga duwan gabdhahoodu waa looga duwan yihiin gabdhaha degmooyinka kale wiilashooduna waa looga duwan yihiin wiilasha degmooyinka kale odayaashooduna waa looga duwan yihiin odayaasha degmooyinka kale sababtuna waxay tahay waxa laga yaabaa say uga duwan yihiin in la isweydiiyo waxay uga duwan yihiin dhibaatadii dadka haysatay kuwii koow ka fayda waay meeshii lagu abaabulay ani mashan habeenkii bugaan on jiiftaan ka seexa jireen nimankii joogay habeen iyo maalinta taleefanka shirka ku lahay muga gudoomiye Cali Jeeti iyo ragga la joogo saraakiisha way meeshan joogeen iyo maamulka degmada meeshan ay howsha ka wadeen waxa la sheegay odayaashan inay ariga iyo ciidaha ka soo aruuri jireen geele ay keenin jireen raashinka ay keenin jireen gabdhahaana mugi talaab la qaadana biyaha ka daba qaad jireen mugi la dhaawacna ay baadkool ku xilin jireen her iyo habeena biyaha ay ka daba sideen meeshaan lagu haayo ciidankan hadda ila socdo qeybihiisa kala duwan meeshaan in lagu biilaayo gabdhahan ku biilaayeen aniga la sheeg waxay uga duwan yihiin marka degmada kale Hirshabeelle inta sameysay ma jirin dhibaatadii dalkan ka jirtay oo dadka Soomaaliyeed oo Hirshabeelle degan haysana ilaahayna waa og yahay anagana duqooban u ahayna waa ogna ilaahay weyn amarkiis ka sokow dhibaatadaas dadkii dadka ka faydayaa tihiin saad wiili gabar u leedihiin saa oday igar u leedihiin waa idii ma had celinayna idii ma ilaabi doono waxa dadka ka dhaxayana qaybtina waa ka heli doontiin wax abaal marina oo yaani markasta oo wijigiinaan aragno lagu soo dhacaana markasta waa leedihiin oo wax dadka ka dhaxayad ku leedihiin haddaad awal wax tabayseen waxa tala xumadaad ku tabayseen iyo dhibaatadii dadka ka dhaxaysay oo marna dadkii Soomaaliyeed oo isdilaay marna aheeday dhibaatadii al-shabaab keenay intooda hadda waa laga baxay dhibaato kale oo Soomaali dhaxdeedaan alla lagu soo celiyo annagana inaan ka shaqeynaa loo baahan yahay oo dib daba aysan u dhicin al-shabaabna meelaha yar yar oo ku dambeeya hadda aan uga daba tagno hadda Matabaan waa xuraal iyana islaan hadda yaana seexan al-shabaab dhulka Soomaaliyeed meel kasto oo ka joogo inaan ugu tagno ku dilno waa al-shabaab dagaal kasto Soomaaliyeed fi dagaal kasto dhaca adduunka dagaal kasto ka dhaca wada hadal ku dhamaada hadii laba qabiil dirto labadaas qabiil waxay ku direena lagu heshiisiyaa qolo walbana deegaankiina jooga la yiraahdo dagaalkoodu meeshaas ugu hadal ku dhamaada laba dawlad haday dirtana dagaalkoodu wadahadalo ku dhamaada waxay ku direena lagu heshiisiyaa labada dalay kala leeyihiin ay kala joogan labadaas dawlad al-shabaab meel walaw leeyo lagu heshiiyay yaqaan oo loogu soo hiro ay taqaana ma jirto al-shabaab in dalkan laga saaro oo qof dhintay qof bada ku dhacay qof faniina ay noqday qof siyo dhibo macnaheedu inay leeyihiin lama waaniga soo ogtiinoo nimankii bilaababa tiinoo anaga la tusay in la dirir karo أنا قال لهم تستيقظ دي بلا والله درنا ميشي أنا أنك قبصنا كل يوم كوجورنا رتاسي دي جماعة علنينا.